mid haweeweyni Soomaaliland iyo anagu aad iyo kalaga tirada badan qoomiyadaha dalka ku dhaqan ee kasoo jeeda Israa'iil iyo Abahaanba ee waxaanu u nimid golaha baarlamaanka kadib shalay markaan u aragnay saddexdi xisbi qaran ee talada dalka aanu u igmanay inay kala leexdeen marinkii iyo wadadii aanu shalay kula soo heshiinay kuna soo dooranay haweenka halka joogay anaguba anaga xisbiyada qaranka xisbiye qaran ka dhignay ee laakiin saddexda gudoomiye xisbiyada kamay dhigin xisbiye qaran xisbiyadii kalena anaga ka jeclaanay inay saddex xisbi qaran oo dalkan mataliya dadkiisaba inay noqdaan laakiin ayaan daro shalay waxay galeen heshiis iyo xeer ka hor imanaya qawaaniinta iyo xeerarka iyo shuruucda qaranka waxa ay xuquuq kaga dhaceen meel xuquuqihii saddexda xisbi qaran iyo hoggaankoodu waxay si cad shalay uga baxeen heshiisyadii cadcadaa ee ay nagula galeen madalaha waqtigii aan xisbiyadoodu aanay ahayn xisbiyo qaran ee ay ka mid ahaayeen ururadii qaranka waa ayaan darro iyo nasiib darro dalka ay u soo hoyeen waxaananu leenahay malaha waxa marin iyo maanbambashe waxa maankooda iyo qalbigooda ku soo dhacday inay dantooda gaarka ah ee xisbigooda iyo shaqsiyadooda un ay ka taliyaan kamay talin baanu leenahay danta iyo aayaha qarankan ummadaha iyo qoomiyadaha iyo shucuubta ku wada nool ee lab leh ee dhadig leh taasina waxay dhaxalsiin doontaa iyaga waxba la'aan